kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn wadahadalladii ankara oo laysku mari waayey dooddu meeshii ugu xumeed ayay gaartay xili dowladda soomaaliya ay miiska soo saarta qodobo cadcad sidee wax u dhaceen haddaba bilow ilaa meesha hadda ay taagan tahay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa iyo doodda dawladda soomaaliya oo aad u curus xili etoobiya ay doonayso heshiisi hoosgelisa in la gaaro يدو عسقنا يسا هشي سيئي هوري أولا قشي دولد دي هوري محمد عبد الله فرماجوه هو قامني وحنا شدو كلا إيقنا مدحوينوها الصومالية حسن شيق محمود أو حالي أنسيحا إيو وده هذا أو توس أوغا قيب جلا يي سيد مركاسي جوكتا قد كالتلافون كسوغو كبحين دولد الصومالية أو عدد يسيقو آن كيدا إيو سيدو كلا الجندياش ماان تميز كسارا اسكو سو نقود كوحالا فلاكارو أيان سيدو كلا إيقنا أبي أحمد

sida looga laabanayo m o u gii la galay iyo sidoo kale sida etoobiya da so ay u doonayso in intaan laga laaban heshiiskaas in loo caddeeyo waxaa dowladda soomaaliya eegosha muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa doodihii dhacay ee xogta naga soo gaartay iyo sidoo kale bilow meesha hadda la taagan yahay iyadoo lasoo waranayo in laysku mari waayo kulanka guud ahaanba inuu fishilmo kulanku qarka ayuu u saaran yahay ilaa birita inuu qaatana waa suurogal oo dib u dhac aba waqti dheeriya uu qaato maadaama ilaa iyo hadda natiijo wax ku oola oo la gaaraysa jiran haddaba dowladda soomaaliya oo dadaal xooggan markaasi gelisay in etoobiya laga qanciyo duulaanka ay soo qaaday iyo sida xadgudub ay u tahay arintan iyo sida aysan suurtagal u ahayn in la dhegaysto warbixin aan sax ahayn ayay wararku sheegayaan in dowladda etobiyan ay miska soo saarta ajendeheeda hadaba turkiguwaa dadaalay sida muujinaa warrki ugu dambe hada waa suuagaa aendayaaa lesu mari wayy aalsku mari wayo a lgu heshi waayo in ndaan sida loga laabanayo hesiiska sida loo dhigayo wermurtiyeedka iyo sidoo kale sida etoobia iyo somaaliya u wada macaamili karaan xogtii ugu dambaysay wadahadalku wuxuu qaatay saddex iyo toban saacadood in ka badan waa maalin iyo dheeraad wadahadalkan waxa uu ku soo bilowday in marka hore wasiirka arrimaha dibadda dalka turkigu ou u kala dab qaado mar ba xafiis uu tago dhegaysto wafdiga soomaaliya ee fiqi uu hoggaaminayay sidoo kale uu dhegaysto wafdiga etoobiya oo wasiirku uu hogaaminay sida xogtu sheegayso dowladda etobiya waxay miiska soo saartay qodobo ay ka mid yihiin kow afar dekadood oo horey loogu ballan qaaday oo dowladdii farmaajo ay kula heshiisay in marka hore la caddeeyo waxay ka ogoshahay dowladda soomaaliya ankara way dadaashay sida warbaahinta turkiga ee anadol ajanse ay tabinayso wada hadalka ankara oo u dhexee soomaaliya iyo etobiya wuxuu qaadan karaa marka saacado dheerayay turkigu wuxuu ciyaarayaa shax ku saabsan inuusan feshilmin gogoshan labaad is-afgarad rasmiya in laga gaaro oo muqdisho iyo adis ababa si kafool kafoola maanta ay isku arkaan ilaa waraadyo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda turkiga ayaa waxay sheegayaan in weli aan lagu guulaysan ishorfariisin toosa oo rasmiga oo labada dhinaca wada hadalladuna ay waqti dheer oo kale ay aadi karaan haddii aan markaas go'aanada ugu dambee aan laisku waafaqin maxaa ka socda marka muqdisho iyo addis ababa raiisal wasaaraha etoobiya ayaa kulan gaara isugu yeero la yeeshay xubno sare oo loogu yeero diblomaasiyinta sare ee arimaha dibadda etoobiya waxuna sidoo kale ku jiray saddex generaal oo soomaaliya galkeeda muddo dheer gacanta ku hay qadadka taleefoonnada muqdisho iyo sidoo kale etoobiya ayaa saa'id u shaqaynayey madaxweynaha soomaaliya xalay ma uusan seexan sida wararku sheegayo oo waxa uu qadka teleefoonka ugu jiray si toosa ee marka wasiirka arrimaha dibedda uu u kala dab qaadayey madaxweynuhu qadka ayuu si toosa ugu jiray wuxuu dhegaysanayey doodda hakaan faydaan wadahadalladan marka u dhaxeeye soomaaliya iyo etoobiya guud ahaanba waa laysku mari waayey wejigii labaad oo wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo aan lays arag natiijo aan la gaarin ee sidoo kale wada xaajoodyadu aysan noqon kuwo dhaxalgala maanta oo bishu ay tahay saddex i tobanka bisha agosto ayaa mar kale loo ballansan yahay in saacada kadib si kafolkafola laysku arko labada dhinac ay wada fariistaan turkigu dadaal diblomaasiyadeed oo xooggan ayuu ku jiraa sidii dhinacyada loogu qanaci lahaa in xal ay gaaraan wadahadallada ayaa sidoo kale la filaya inay waqhti badan qaataan maadaama dhinacyadu aanay weli waxba islo meel dhigin isla markaana aan laga heshiin qudubadii laesku hayay iyo agendayaasha ay etoobiya doonayso iyo kuwa soomaaliya ay doonayso etoobiya maxay rabtaa marka sida wararkii ugu dambeyey ay hadda muujinayaan oo wakaalada wararka turkiga anadol ay muujinayso etobiawaxay doonysaa inaysan gacmo maran uga soo teginnara sidoo kale qowlkeedu inuu cadaado ah inagu muhiimadeynu waa bad inaan helno weliba bad anigu aan awood culayna kaliya ma ahan bad ganacsi oo ser lagu yahay in la samay laakin adisababa waxay doonysaa bad iyadu ay maamusho sida ay muujinayaan ilawareedyadu taas ayaana ah go'aanka ugu weyn ee leysku mari la'yahay oo leesku hesto dowladda soomaliya marka maxay dooneysaa dowladda soomaaliya waxay dooneysaa saddex qodob oo waaweyn marka hore inay ku dhawaaqdo caddayso etoobiya inay ka laabatay heshiiskii ay la gashay somalilan waa qodobka koowaad oo dowladda soomaaliya nombar one u ah qodobka labaad ee in وفتيغا الصومالي وحي شو وحي وضا اه ان دبلو بلور لكن مركا هورا اتو بير يسمى موقف كذا حرير كل انت دي دي سو عريو سفارديه دي بلور فرو انتا سا اوغو ووين قضب دا دولة دا سومالي سيدا مركا ورمحون يسو وحو دونا يا قضب كدو ومدا تركوغو وحو او يهي لنا عا سومالي سيدا ورمحون تا هاد turkigu dhexdhexaadintan waxa uu rabaa inuu ka dhax helo faa'iido aad u weyn mid inuu magac xoogan ka helo midda labaad in etobiya badda ay doonayso inay la wareegto yacni in ay ganacsayaan ula wareegto in turkigu gacanta ku hayo sida dekedda muqdisho kale hadda inuu dhiso dekeda etobiya ay doonayso uu maalgeliyo turkigu dhaqaale ku bixiyo isaguna uu gacanta ku hayo e dowladda soomaaliyan ay lahanshiyaha iyo sidoo kale bercentajk iyo arimahaasay gacanta ku hayso shirkad turkigu lagaleh inay dhisto dekedaas waa labada qodob oo turkigu uu doonayo qodobka saddexaad etobia in qaab ganacsana usoo gasho sidoo kale dhaqaalaha ka soo xoranaya dekedaas isticmaalkeeda saddexda wadan inay kaalin ku yeeshaan etbia marka waxay doonaysaa sida warbixintu hadda ay sheegeyso in imaaraadka uu maalgeliyo dekedaas isaguo uu dhiso gacanta ku hayo waaba haddii lagu heshiiye doodihii ugu waaweyna ayaa dhacay marka xale arrinta marka waxay u muuqataa in wadahadalladana mar walba ay fishilmi karaan maadaama heerka la kala joogo uu aad aad u culusya dowladda soomaaliya ayaa doonaysa in markaasi la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii labada dhinac ay ku markaasi saxiixdeen ee somaalilan iyo etoobiya magaalada adis ababa etoobiya awaxay doonaysaa in la caddeeyo qaabkaay uga laaba karaan m o yu gaas iyo waxa loogu beddelayo si la mid a tii dowladdii hore markii ay muqdisho heshiis isfaham ku gaareen raiisal wasaare abi iyo madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo farmaajo iyo abi ayaa isku fahmay in afar dekedood ay maal gashatay etoobiya ka dib booqashadii abi uu ku yimid muqdisho labada kun siddeed io tobankii balse dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne xasan ayaa burburisay heshiiskii farmaajo diblomaasiyiinta turkiga ayaa sidoo kale u kala gudbinaya fariimaha ma jiro wada hadal foolkafoola oo ilaa iyo hadda labada dhinac dhex maray wada xaajoodkan ayaana saacado badan qaatay welina wax is-afgarada lama gaadrin dowladda turkigu waxay ku dadaalaysaa in isfaham guud ay markaasi kala dhex dhigto labada dhinac oo heshiis lagu yahy wasiirka arimaha dibadda dalka turkiga hakan faydan ayaa sidoo kale hogaaminaya diblomaasiyiinta ankara ee dhexdhexaadinaya ayaa ergeda markaasi la kala socda soomaaliya etoobiya dowladda soomaaliya ayaa diidan guud ahaanba in toos laysku hor fariisto ilaa intaay etoobiya ka laabanayso agendeheeda shirkan waxaa laga cabsi qabaa inuu fishilmo guud ahaanba oo lagu soo kala dhaqaaqo ankara siday muujinayaan ilo wareedyadu sababtana waa in la kala fog yahay oo go'aanada ankara ay dooneyso iyo go'aanada muqdishu ay dooneyso guud ahaanbay yihiin kuwo aad u kala fog wada hadalada ayaalaleyaahadda ayay dib u bilowden mar kale etobia ayaana doonaysa iyadu in natiijo lagu soo kala tago maadaama dalabka yada u ka yimid in la dadejiyo waxaana wararku sheegana xalay in lagu kala seexday لبو وجي اون قرحونين لكن ساك لس كو سو لابتاي ان كبادن اه لبا سد حي طمان ساعة دوت ايو سعدي كولن كان وحنلق لقو ان هد ودا هادل كبلاو بان اي ابا بلاو دبا ان اي نقدان كوا فول كفول ما دام ودا هادل كي هورة اي سان اي هين كوا فول كفول اه وفتيق الصماليه اه ودا حاجوتك كسعدان كار اي هادل الشيغي ان اي كجيران wada tashi gaara taas oo suurogal ah ka dhigaysa inuu jiro xiriir ay la sameynayaan madaxene abay la sameeyeenba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh ma caddo weli haddii uu jiro mowqufkamadabaysa oo dhinaca etoobiya ka yimid iyo haddii ay soomaaliya qodobo kamadabaysa miiska soo saarayso iyadoo wasiirka arrimaha dibadda faydaan uu markaasi eku adkaysanayo in loo baahan yahay natiijo wadaxaajoodka laga gaaro xili ela soo warinayo in wakhtiga ankara oo u muuqanayo inay gelisay juhdi ka xoogankii hore inay etobiya cuskato heshiiskii hore oo miiska hoostiisa ay kala soo baxdo ayaa sidoo kale ka dhigan in ajanduhu uu ka weynaa karo meshii laga filay sababtu ay tahay heshiisye horey u dhacay ayaa jira oo ay cuskanayso etoobiya kaasoo ka dhigan inay u aragto muiimadgaarawararkii ugu dambe waxay hadda muujinayaan in natiijada maanta lagu go'aami doono sida ay markaasi elabada dhinac isku fahmaan haddaba ankara iyadu waxay ku bixinaysaa juhdi aad u xoogan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xalay ma uusan seexan sida warbixintu nagu soo gaartay axmed macalinfiqi iyo wafdiguu hogaaminayo ayuu la qaatay kulan hal saac iyo ka badan qaatay oo qadka teleefoonka sidoo kale daqiiqad daqiiqad ayuu u wacayay wixii soo kordha ayaa lala socodsiinaya maadaama go'aan aan la gaari karin madaxweynuhu xalay wuxuu isugu yeedray quburo emarkaas arrimaha diblomaasiyadda ku takasusay badaha iyo sidoo kale sida etoobiya looga gaashaamo kara dhagarteeda kulankaas waxaa sidoo kale lagu go'aamiyey natiijada la sugayo inaysan noqon natiijo dadka aan farxadgelinayn maadaama markaanoo kale go'aanka la gaaraya uu u baahan yahay maskaxiyan in looga fikiro diblomaasiyan in looga fikiro iyo sidoo kale e sida go'aanka loo qaadanayo inuusan efekta ka imaan birri ka maalin oo heshiis hoosgelisaan la gaarin wasiir fiqa xali waxaa laga soo xogtay inuu yidhi anigu xitaa haddii la heshiinayo ma saxiixi doono sababtuitaa wuxuu ka cararaya in lagu shabadeeyo heshiiskaas biri ka maalin si kale haddii loo adeegsado dowladda soomaaliya waxay doonaysaa sida warbixintu sheegayso in gobolka mudug aba gobolka shabeellada hoose mid ka mida deked ku taalla etoobiya lagu wareejiyo qodobada sidoo kale etoobiya miiska soo saartay waxaa ka mid a inay doonayso redsii abab bad ay ka dhisato saldhig ciidan taasoo ka dhigan badda cas inay tahay muhiimadda koobaad ee ankara ay doonyso waa adisabab ay doonyso warbixintu waxay intaas ku daraysaa in dowladda soomaaliya ay guud ahaanba diidday in wax badda casliga laga wada hadlaba dasidaa daraaddeed qorshaha dowladda soomaaliya uu yahay badweynta hindiya agandaha iyo aragtida marka maanta waxay u muuqdaan inay jiraan markaasi tanaasul inuu dhici karo abi wuxuu xalay baaritaan ku sameeye dokumentiyo ay gacanta ku haayeen saraakiil arimaha soomaaliya u qaabilsan etobiya oo si qarsoodiya uga howl galo soomaaliya waxay horgayen dokumentiyo waxay hor gayeen warqado heshiiso horey loo galay waxyaabaha soomaliya y ka faa'iidi karaan iyo qodobo noocaas ayay geeyen abiya isaguna xalay wuxuu isugu yeedhay shakhsiyaadkaas wuxuu u sheegay qorshaha itoobiya ay doonayso iyo qorshaha soomaaliya ay doonayso in leeswaafaji karo arintii markaetoobiyaguud ahaanba waxay meesha ka saartay in laga laabta heshiiska kahor maxaad noogu beddelaysaan aan ka laabanne ayaa taagan waana qodobka laysku mari laya haddii marka eitobiya ay ku adkaysato qodobkan oo aysan taraasul samayn aba aysan samayn in dowladda soomaaliya wax walba ay go'aami karto waxa u muuqanaya ajandahan inuu mugdi geli karo haddii marka ajandahan uu fashilmo maxaa laga fila karaa dibna laysugu soo laaban karaa turkigu horta ma doonayo kulankan inuu fashilmo oo dhaqaalona waa ku bixinaya siyaasadna waa ku bixinaya eewakhtina waa gelinaya inuusan fashilmin isagaa doonayaba sababty tahay ankara dadaal xoogan ayay bixisay wasiirku wuxuu tegey adis ababa madaxweynuhu qadka taleefoonka kula xiriira abi iyo xasan sheekh intaba wuxuu u sheegay in turkigu uu u heelan yahay in heshiiskaas la dhaqangeliyo lays afgarto maadaama marka aan foolkafol laysku arag maanta ayaa toos lasu horfadisanaya ualsu heegaa oo wafdiga somaaliya waaysoo bandhigayaan doodoodau aabanoaumraa taay hadiiba aan foolkafllsu horfadhiisan oo lays arki waaye maxaa dhala kara dooddu halkey ku biyo shuba karta suaalaataagan ee lasweydiinayo ayay taas qayb ka ta daawadayaal haanku adoonaa saacad walba adsoo gudud kusoo bere sulطanka t v kaybtan halka anaano jogto halka anaano jhogto halka anaano jhogto